horta nidaamka anti wadaagu intii kacaan ku joogay oo mushaqeynin waxa shaqeynay 10 sano kamida ay shaqeynay nidaamka anti wadaagu dawladda kacaan ku waxa ku dhawaaqday in qaadatay markay sanad joogtay 1970-kii aan xiriirka maxaan dhahday midowga Soofiyeedku wuxuu ku ay dagaalkii Itoobiya la galay 77-78 meelahaas uu go'ay 80-kii wixii ka dambeeyayna Soomaaliya waxa uu janjeersatay dhinaca galbeedka oo IMF-ta iyo Mareykanka iyo macaawino iyo u doontay gaar marka aadiyan wax la literature ka qoran wuxuu isku waafaqsan yahay in 17ka sanad 17-kii la staytinkii uu shaqeynay nidaamka anti wadaagu ujeedooyinka loo qaatay runtii waa lagu yar kala aragti duwan yahay dhowr toodood baa jira literature ku qoran ama yacni wixii hore la qoray yaala qodobka koowaad dadka qaar waxay ku doodaan ahna toogyar xoog badan in maadaama runtii jamhuuriyadda yacni jamhuuriyadda soomaaliyeed waxa wada sameeyey markaa soomaaliland iyo soomaaliya isku biiray laakiin ujeedada waxay ahayd in 5 soomaaliyeed la gaadho oo 3 kale la doono marka waxay istuuseen qolada askartu ee waddanka qabsatay in ay xoog ku soo celiyaan dhulka maqan khaasatan Kenya iyo Itoobiya dhulka ka maqan xoog ku soo celiyaan marka midowga Soofiyeed wuxuu ahaa dawladda kaliya ama quwadda kaliya ee ciidanka militariga awoodda militariga doonayaan Soomaalidu u dhisi kara ama u diyaarsan inuu dhiso ayaa ahayd marka dadka qaar waxay leeyihin arrinta ah in ciidan adag la dhiso dadna dhulka maqan la soo celiyo ayaa loo qaatay inta wadaaga si loogu dhawaado midowga Soofiyeed iyo looga helo mucaawin ciidan uu dhiso aragti kale oo loodan karo waa lagu yiri kala aragtida way waxay qabtaa in 96-kii afkanbi wadanka dhacay waxa la dhahay afkanbi aan dhig ku taadan oo ay iskartu la wareegeen markii madaxweynihii maxaan dhahay la dilay laakiin waxa jira qolyo badan oo dadkan hore yacni daraasadaha u sameeyay oo wax u qoray oo ku dooday in inqilaabku ahaa mid la qorsheeyay oo lagu talagalay muddo laga soo shaqeynay isla markaana uu gacan weyn ku lahaa midowga Soofiyeed oo midowga Soofiyeed ka shaqeeyay maadaama xukuumadii markaa joogtay waliba Ciigaale xukunka laga tuuray loo arkay inay pro-western tahay oo dhinaca galbeedka u janjeedho waxa la isku dayay ama maxaan dhahday la aaminsan yahay dad badan ay qoreen in waxa wax in badan laga soo shaqeeyay oo qolada midowga Soofiyeed ay inqilaabka fududaysay marka in iyaga dhinacooga loo janjeerso xiriirka Mareykanka loo jaro ayaan waxaan jaray galbeed oo xiriirka loo jaro waxa gan galbeedka bariga loo janjeersado oo midowga Soofiyeed la qaato waxaan jeedaa hanti wadaaga nidaamka hanti wadaaga la qaato oo midowga Soofiyeed lagaag dhawaado waxa ay abaal celin haddii yacni maxaan dhahday fududaysay afkanbiga in abaalkii loo celiyo ayaa laakiin xukuumaddu maxay sheegtay yacni taliska askartay jiray markay qaateen maxay ku sababeen iyagu waxay ku sababeen wixii ay hoggaamiyeyaasha Afrika ba sheegi jireen oo Afrika dowlado badan oo kamid a markay xorriyadda qaateen hanti wadaag qaatay sababta loo qaateen waxay ahayd dooda ah hanti wadaagu waa nidaam lagu gaari karo horumar degdeg ah waayo dowladaha reer galbeedka nidaamkan hanti kooska haysta waa kuwa idin gumaysanay imika xorriyaddeedna siiyey nidaamka ay mareenna 900 sano ay ku qaateen iyaga halkan ku soo gaaro marka haddii la doonayo dhaqaa maxaan dhahday isbeddel iyo horumar degdeg ah waa in nidaamka hanti wadaaga la qaato oo si ku dowladu dhaqaalaha iyadu gacanta ku dhigto iyadu dhaqaalaha dhaqaajiso dabeetana si degdeg loo gaaro markaa taliska askartu waxay iyagu ku sababeeyeen oo yidhaahda waxaan u qaadanay si loo gaaro isbeddel bulsho social transformation waxa la dhahaa in loo gaaro in horumar loo gaaro in sinaan iyo cadaalad loo gaaro oo ah aragtihii marxiye ee maxaan dhahday in dadku in classless society la bulsho aan qal tabaqada lahayn siman in la helo tusaale ahaan horumar waxyaabahaas ka mid ah waxyaabaha iyagu ay ku sababeen laakiin haddana soo koobno dhowrka arrimood ba ujeedooyinka lagu soo koobi karaa loo qaatay nidaamkan dowladda واو اسبوعك شوف يا عايز احلى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش